رب العالمين خيارته ما ندويته وحن نوشك تين مساجد قبل أن ندسيسه هاوشا يدا وحن سمعنا دقفان دقني مساجدك مساجدك هو كب لابنا إياه دقحن هذا من حق يال كنا انت يال نسان مركي الله صعبها لكن كل كاس نروحنا هنا المساجد كالسنو taasuna boo barkadeenni iyo gurigii kana waa masaajid diiraahidmo marka intana masaajidka u qabannay haddee waa diyaar dhulkii wuxuu u baahan yahay hawlgalkiisii iyo shaqadiisi isagana waxa weeye haddii dhagaxaan sii dhigeenana waa sii dhigeenna hadda haddii loo baahdo laakiin afar kaariko oo hadda waan ugu talagalnay inaan caamad ahaan ugu sameynay baan masaajidka u dhignay marka insha allah welcome soo dhawaada ehelkow aana mahadsan tihiin insha allah masaajidna waa muhiim magaalo sidaba masaajidku waa fairest marka insha allah barak allah ilaahay xoolaha idin barakeeyo waanu dadaalaynaa dadaal qofku waxa weeye dadaal weye annaga waxaanu ku shaqeynaynaa voluntary baan diyaar u nahay marka insha allah kusoo dhawaada hawshan masaajidkaana diyaar waay meesha hadda aad u jeedaanna dawa inaga aan meesha barkadeenna iyo dhulka nagu talagalay halkana barkadii weeye oo masaajidka hadii loo baahdo meesha goosada ka qaadanaya marka xaaladdu waa saas wa insha allah kusoo dhawaada.